madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ka oo ka qayb galay shir ka dhacay magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska oo looga arinsanayay xaaladaha kala duwan ee dalka. Madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen wasiiro iyo waliba saraakiil ciidan. Waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu wadaa in uu sii dardargeliyo howlaha horyaal dowladdiisa.